barnaamijka xusuus reeb ama xusuus reeb waa mid aanu ugu talagalnay inaanu ku ururino dhacdooyinkii taariikheed ee ka dhacay arlada geeska afrika, maadaama lixdankii ama kontonkii ama afartankii sanood ee ugu dambeeyey waxyaabo waaweyni ay ka dhaceen arlada soomaalidu ay degto ee geeska afrika. Waxay noola muuqatay in barnaamijkan xusuus reeb ama xusuus reeb aanu u bixinay aanu ku soo ururino oo kolba aanu ugu yeedhno cidda aanu ku tuhno in goobjoog ay ka ahayd ama ay wax ka xasuusan tahay taariikhdaasi. Barnaamijkan waxa aanu ku qabanaynaa waraysi gaara oo aanu la yeelanayno Professor Ahmed Ismaaciil Samatar oo muddaba gaalaa bixinayay Somaliland oo iminkana jooga magaalada Hargeysa. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaynaa professorku inuu naga ogolaaday waraysi gaara inaanu kula yeelano studiyaha Home Cable TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Marka ugu horeysa, Professor Ahmed, ku soo dhawow Home Cable TV oo waraysigan kula yeelanay. Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay dadka dunida iyo jamhuuriyadda Soomaaliland idinka dhegeysanayana salaan weyn baan u diraya. Waxaan ku weydiinayaa oo kale dhalinyaro badan iyo dad badan oo garanaysa dalka jooga, waxaa laga yaaba Professor Ahmed Ismaaciil Samatar uu inay maqleen oo aanay aqoon badan kuu lahayn, ma garanaysaa dalashadaadii hore iyo marka in yar waxaa jeclaan lahaa marka hore halkii aad ku dhalatay si aad usoo barbaartiyo noloshaadii hore ee Somaliland ama dhulkii waqooyiga loodhan jiray ama British Somaliland loodhan jiray, inaad in yar nooga sheegto. Bismillahi raxmaan raxiim, waa su-aal bilow wanaagsan ah. Anu magaalada Gabri la yidhaah oo Hargeysa waxaan 30 kilomitr meelahaas u jirta xagga galbeedka ka xigta ayaan ku dhashay. Gabriley waa meel magaaladaadeedu 100 sannadood ay ku dhowdahay. Dad beeraleya ayaa degta, inkastoo xoolo dhaqatana ay aada ugu dhowdahay. Aabahay wuxuu kamid ahaa dadkii magaalada aasaasay, ayuu kamid ahay awowgay Samatar, abtiyaashay Xaaji Askar Cabdillaahi, dadkii bayac mushtariga waaweynaa ku lahaa ayuu kamid ahaa imikana dadkii ka tafirmay ee magaalada degan yihiin. Marka Gabli baan iskuulka ugu hooseeye dee la bilaabay elementariga aan ka bilaabay, aabahay dadkii iskuulkaa dhisay ayuu kamid ahaa. Markaan 3 sannadood dhameeyey iskuulkaas, waxaan dabadeeto u gudbay Camuud oo intermediate schoolka boarding school Camuud aan ka galay 4 sannadood. Afartaasu markay dhammaatana waxaan u gudbay Camuud secondary schoolkaygii caanka ahaa, 4 sannadood oo kale boardinga inaan halkaa ku jiray. GCE-dii imtixaankii ayaan halkaa ka qaadanay. Markaan intaa dhameeyey, dabadeetana dee Hargeysaan imid Xamar oo caasimadii jamhuuriyadda waqtiga ahayd ayaa la isku wada shubay, waayo shaqooyin iyo scholarship iyo jaamicad iyo ma jirin xaggan waqooyiga iyo Hargeysa iyo Gabli iyo Boorama iyo dhulkaa may jirin, imaan Burco amba Ceregaabo. Marka Xamar baan tagnay. Xamar anigu waxaan dooni jiray markaan iskuulka ku jiray inaan mudiic noqdo oo aan idaacadda ka hadla ayaan dooni jiray, ha, oo dadka BBC waxaasaan dhegeysan jirnay iyo radio Hargeysa iyo radio Muqdisho. Imtixaan waan galnay ilaa 270 qofa, 3 qof baa laga qaatay, 3 baan ahaa qofkii ugu horeeyey ee radio Muqdisho. Muqdisho markaa gruubka laga qaato dad waaweyn oo mudiciin way joogeen meesha. Marka aniga Siciid Cadaani iyo Wali Xaaji Cali, saddexdu bay reer Somaliland yihiin, ayaa imtixaankii ku guuleystay. Inkastoo dadka imtixaanka qaadayay ay ahaayeen intooda badan ay ahaayeen dadka Soomaaliyeed ee mutacalimiinta ee idaacadaha madaxda ka ahaa Maxamed Abshir Waldi, oo marka ahaa qofka ugu weyn agaasimaha ahaa, iyo Maxamed Xaashi Cabdi oo weliba kasii sarreeya oo ah directorka guud. Dadka qaadaya imtixaanku badankoogu waxay ahaayeen dad koonfur ka yimid, laakiin dee cadaalad iyo karti baa jirta beriga. Marka 3 reer waqooyiga habaa qaadanay, sidaasaanu idaacaddii ugu biirnay. Idaacaddii markaan 9 bilood ka shaqeeyey, warka akhriyey markii lay baray, oon ka ag shaqayn jiray nin mudiic weyn ahaayo Yaasiin Xaaji Ismaaciil loo odhan jiray, ayaan anigu hoostiisa wax ku bartay. Dabeetana imtixaan baan galay, BBC-da ayaa qof qaadanaysay. Imtixaanadii baan galay, waa lay qaatay BBC-dii. Sidaasaan BBC-dii ku tegay 9 bilood marka ka shaqeeyey radio Muqdisho, 4 sannadood in ku dhowaan BBC-da ka shaqeeyey. Dabeetana Maraykan baan anigu tago, waxaan goostay inaan idaacaddii halkaa ku dhaafo oo aan aqoon kale barto. Jaamacad Wisconsin la yidhaah ballaadhan oo waddanka Maraykanka laga yaqaano ayaan tegay. Digriigii hore aan ka qaatay oo xagga siyaasadda adduunyada iyo dhaqaalaha adduunyada iyo English literature and English language ayaan bartay.
dabeetana magaalo kaloo Denver la yidhaah ayaan iyadana PhD iyo masters ka qaatay, Ohio-na masters kale ayaan ka qaatay, marka 4 degree ayaan Mareykan ka qaatay. Dabeetana professor bilow assistant professor ayaan ka noqday jaamacad aad loo yaqaano oo soo gabowday oo ku tala New York dusheeda, halkaa 10 sanadood baan joogay. Dabeetana waxaan u guuray, waxaan dhigi jiray dhaqaalaha iyo siyaasadda adduunyada oo imikaba aan dhigo. Marka waxaan dabeetana 10 sanadood dabeed u guuray Denver, magaalo la yidhaah Colorado ku taalo, magaalo weyn ah, jaamacad halkaa beri hore laga dhisay oo private oo Denver University la yidhaaho ayaan galay, halkaasan PhD-gii ka qaatay. Markaan ka guuray New York, waxaan u guuray deetana Minneapolis, St. Paul, caasimadda Minneapolis St. Paul baa layidhaah, halkaasaan u guuray oo diin ka noqday jaamacad halkaa ku taala, hormuud ka noqday. Waa halkii ku fiicanaana uu ka soo baxay iyo Walter Mondale iyo dadka caanka madaxda badan ay ka soo baxday oo aada looga yaqaano adduunyada, marka khaasatan arrimaha ku saabsan siyaasadda adduunyada iyo dhaqaalaha adduunyada, international relations and politics and economics. halkaasaan dabeetana hormuud ka noqday. De halkaasaan joogay imika 20 sanadood ayuu ugu dambeeyay, halkaasaanan degana. Axmed Ismaaciil Sabate, goorma kugu dambeysay dhulkaad ku dhalatay ama Somaliland hooyga dhulkii loodhan jiray? Dee gebiley haddaan qiyaasta ka qaato, haddaan imaada Somaliland, halkan ugu horeeya waa gebiley. Waxa igu dambeysay 1998 ayaa iigu dambeysay, markaa waa ilaa 15 sanadood ayaanan iman. Dee dhul badan oo Somaliland weligay mabaan tegin. Maxaad kaga maqnay, maxaad ugu maqnay? Dee waxaan ku maqnaa dantayda, ayaan ku maqnaa, ilaa haddana dantaada ka adkayn cid kale waxba uma tihid. Dantaydaan ku maqnaa inaan waxbarashadaydii aan dhameeyey, inaan jaamacadaha wax weyn ka noqdo, inaan research sameeyo, inaan bugag qoro, adduunyada laga akhristo, inaan articala fara badan oo imika ilaa 70 akademiga aan qoro, inaan abuuro journaalka qura ee akademiga sanadkii soo baxa ee arrimaha Soomaalida lagaga hadlo, ama dhaqaale, caafimaad, dhalinyarada, xaalkooga, dumarka xaalkooga, bayac mushtariga, dabeecadda, sayniska, nooc walba laga hadla. Anaa sameeyey 25 jaamacadood oo adduunyada waaweyn ayaa ku jira. Camud University waxay kamid tahay dadka madaxdeedu dadka halkaa boardka ku jira ayay kamid tahay. Marka howlo badan oo dee aniga ay khuseeya oo professional ayaan ku maqnaa, ayaan ku maqnaa, ayaan qabanay. Waxaad timi imika Soomaaliland, maxaad kala kulantay? Waxaan kala kulmay dhowr amuurood oo aad iyo aad ku tixgelinaya oo moraalkaaga kor soo qaadaya oo lagu faani karo haddaad tahay qof degmadan u dhashay, iyo haddii aad tahay dee qof Soomaaliya oo rajo ka qaba ummaddu inay wanaagsanaato. Dee Soomaaliland waxyaabaha ka muuqda waa wax lagu farxi karo oo rajo weyn ku gelin kara. Maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah dee raad dowladeed ayaad meel walba ku arkaysaa. Anigu waxaan soo maray ilaa Saylac ilaa Ceergaab iyo inta udhexaysa ayaan soo maray, magaalo yar kasta waan joogsanay, dadkii nagu soo dhaweeyeen. Dee waxaan arkay meel walba dowladda raadkayga iyo xafiisyadeedii inay jiraan oo shaqaynayaan. Dee burburka dabadeed waa meesha qura ee levelka kartida caynkaasi ay timid. Marka waa wax lagu faano, khaasatan haddaad Soomaaliland u dhalatay, wax lagu faano weeye oo adduunyadana loo sheego, dadkana xajista lagu yidhaaho. Waxaan soo arkay dad oo aan kala kulmay deeqsinimo dee aan la qiyaasi karin, iyo raxmad iyo jacayl aan la qiyaasi karin oo aniga lay tusay. Meel walboon tagnay, boorum oo kale dee 100 kun oo qof ayaa xero kusoo ururay. Gebile meel alla meel aan ka joogsana dadkii ayaan weyn oo 2 mayl magaalada ka soo baxay, magaalada Berbere iyo Hargeysa airportkeyga dee hadalkeyga daah, iyo magaalada Hargeysa gudaheega, Berbere iyo Burco iyo Ceergaabo iyo Ceel Afweyn, iyagana sidaas Sileeg, Saylac, Lughaya, ya Garissa, Boon, sidaas Sileeg, meel aanaan marin Somaliland oo si aad iyo aad iyo aad ku taabanayso macaan alla noo soo dhaweyn anugu may jirin. Marka taasna waan kala kulmay oo dee waxay ku gelinaysaa kalsooni dheeraada inaad dadkaagii kuugu dhowaa adduunyada aad u timid, ee ku soo ababiyey, ee ku dhalay, ee ku hagaajiyey inaad u timid, oo weliba jacayl caynkaas ku tusaan. Taana waan soo arkay. Waxaan soo arkay dowlad Soomaaliland oo Hargeysa fadhida oo dadaal keenaysa, oo maxaan ku dhahay waqtigu adag yahay,
لكن دون السائل وضن كسير اسمه أيان أركي أو أركي ساعة على مده يجي معلب بدن أيان صارك ده كلام مركز أورك تنا واحد صاركي ده هرجي سوي ويناتي وما قالوا يبين نقطي قبل يوي يا رب الله رتي بور ما هذا الكيك ده أدب رب الله رتي برع أو ورشة كوي لان أو يعني عارق قبل لفهنت ده وان صاركي أو شقد يدو أي صوب الله رنا يسوق مركز وضن كوريا يا أركي ساعة لكن مركز ده كلام أورك تو وحن صار كي وانيقا آدي آدي وابوري ورور وين وحن صار كي ضد كسومالي لاند بلار كيغا دبع تضحي ستحق النولش وحن صار كي ديدا اللي يرو هل كان هرقيسي ايو قبضان تهيم بورما يبرعو يعرقابو يميل والبا او شغلة آني شغلة آني اي هاي ستو دي شغلة آن دي عن لقب بحكرين دي ولا قولي يا بقول كيبا تضباطن لبيا تضباطن اي شغايس دي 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 ازو جامعة دي قاير كود كالصبحون ويسكو دوكسية دي سرايك الصبحين او شغاين مستقبلنا انو موقن هل كا واحا كسو عصو دا خطر وين وي شغا ابور نوان واحا قباين تا ارمه وقوه الرئيا اي لو بها اي هاي ان سيبو حدا واح لوغا قبط تاسوان سوارك واحا سوارك او كلا بيا لان قلب دن هاي ستا oo daabiyada yaroon marnay oo dadkii intay soo baxaan kula yihiin professor samatar ha biyo biyo munasiin karta soo biyo la'aan baan soo arkay dadkuna haddana biyo nadiif ah haysan waxay cabayaan maalin walba waa cudur haddana dhiman ba oon dilin tana waan soo arkay waxaan soo arkay wadooyin yaa dee laga cawdo bilaysto oo dee mariddood ay tahay khatar weyn waqti badan cunaysa ayaan soo arkay ree ceeregaaba sidaas ayay u cabad u cawdeen ree ceelaf weyn sidaas ay u cawdeen ree seylac sidaas ay u cawdeen ree gebile waay sidaas ay u cabanayaan mughaya meel walba waa sidaa marka wada xumidan waxay aada iyo aada shakaal ugu noqonaysaa dhaqaalihi waddanka inuu koro iyo horumarkii taa ugu dambeysan soo arkay waxa weeye oo xagga dhibaatada ah energy yaa waddanka inuu ku yar yahay korontadan qaali inay tahay dadka intiisa badanna aanay korontaba haysan marka waddankan sidii energy loogu heli lahaa waa top priority iyaduna shidaal ha waayo dee warshado lama samayn karo haddaanad energy jirin haddana haddii la helayna energyga hadduu qaali yahay dee lama dadku ma samaysan karaan marka energygaasina hawl weyn ayuu baahan yahay ugu dambeyn waxaan ii muuqata somaliland in ay u baahan tahay in dib loo cusboonaysiiyo cadaaladda wadajirka cadaaladdu dee wadajirka way keeni wadajirkuna wuu dhaawacba ku dhacay haddaanay cadaaladda jirin cadaalad dowladda iyo khayraadka waddanka loo siman yahay oo dadku arkayaan in si ay ku jirto cadaaladi yaa loo qaybsanayo oo loo siinayo dadka fursad taasi waan soo arkay in lasoo cusboonaysiiyo u baahan tahay kartina in lasoo cusboonaysiiyo ayay u baahan tahay haddii cadaalad iyo kartin la waayo waxaa dib loogu dhacayaa qabiil qabiil haddaad dib ugu dhacdana waa qurun iyo buub iyo baaba iyo burburki bay keensa waxaad sheegtay in si wanaagsan lagu soo dhaweeyey meel walba oo weliba kalgacal leh sawiradaadiibaa sidii madaxweyneyaasha maaragtay sidii nin aan dalka u dhalan oo madaxweyne dibadda ka yimiya meel walba la sulay oo caruuraha iyo reeruhu ay arkiyi maxay kula tahay inay kaa filanayaan dadka reer soomaaliya dee waxaa iga filanayaa oo aad ku mutaysatay waxaasoo dhan soo dhaweyn dee waxaan ku mutaysa garan maayo oo iyagaa taa macnaa inuu anigu qudheed waanse waxaani anigu maan kasban dee soo dhaweynta caynkaas aad baan iyaga iyo ilaahayba ugu mahadnaqayaa in sidaa lagu soo dhaweeyo jacaylka caynkaas laakiin maan kasban waxaanse filayaa inay iga filayaan wax igu waajiba inaan ka soo baxo ayay filayaan oo dee ka mid tahay inaan ka qayb galo dhismaha waddanka somaliland inaan ka qayb galo dhismuhuna wuu ballaaran yahay laakiin dee dadka caadiga ah noloshooda sida kor loogu soo qaadayo dhaqaale iyo aqoon iyo siyaasad ilbaxa iyo dimuqraadinimo iyo hogaanka sida loo hagaajinayo dhallinyarada loo dhisayo dee ballaarka waddanka somaliland sida meel wanaagsan buu joogaaya au u boodayo inaan ka qayb galay iga filayaan bay ila tahay waana waajib aniga isaaran inta badan markii aan dadka la sheekaysto oo ii filayeen in kolleyba aan u wariyay aana laga yaabo inaan aqoonna kuu leeyahay aanu is arki karana hal su-aalay i weydiinaya waay anaa aradiga ku weydiinaya waay somaliland waagii hore dee waa la ogaa siyaasadaada
ma garanaysaa waxay ahayd wixii la odhan jiray soomaali weyn. Kolley anuu soomaali weynta waxaan u aqaan shan soomaaliyeed, laakiin qolaa u taqaan xamar iyo hargeysa. Dabcan qofkuna ra'yigiisa dee wuu madax bannaan yahay, si weyn baad isugu dayday. Ma garanaysaa baarlamaankii waxaad ka mid noqotay Soomaaliya, waad ka ruqsaysato, waad ka timid madaxweynaad xataa ka doonatay, iminka dalkaagi hooyaa timid. Sidaad ii sheegayso si wanaagsan baa lagugu soo dhaweeyey, adna aad ugu bogtay ilaa xad halka uu maray. Ma aamintay oo ma la shaqaynaysaa Somalilan oo waa dalkaagii, ma ku soo noqotay mise weli mowqifkaagii hore ayaa wax ka sii taageyiro ay wax ka jira? Waa su-aal waqtigeygu joogo way ballaaran tahay, jawaab gaabanna way leedahay, jawaab dheerna way leedahay. Ta gaaban haddaan kusoo horeysiiyo, dee haddii aanan Somaliland iyo taariikhdeeda iyo halka ay taagan tahay qalbiga aanan ku hayn, dee ma imaadeen? Anuu shaqo umaan soo doonan Somaliland oo shaqo wanaagsan Ilaahay wuu isiiyey iyo waqti wanaagsan waan haystaa halka aan joogo. Laakiin waxa weeye kalgacal iyo aniga oo u baahday dadkaygii inaanu isa soo ursanno, oonu isa soo aragno, oonu isa soo maqalno, oonu soo wada doodno ayaan u imid. Ummadda aan ka dhashay waxay goosatay iyo taariikhda ay samaysatana intii karaankayga inaan fahmo ayaan u imid, waanan fahmay. Marka inaan dhinaca ka raaco oo waxaan la qaban karaya aan la qabto oo la shaqeeyo waa waajib. Laakiin dee taasi waxay ku xidhan tahay shaqadaad qabanaysa, waxay ku xidhan tahay dee waxa miiska yaalla dee soo hadda garamaysta, waxa miiska yaalla iyo wixii lagula yimaado ayay ku xidhan tahay. Laakiin inaan dhinaca ka galo oo hawsha intii taagtayda aan la wado ummadda Somaliland waa iga go'an tahay. Meelaha aad isleedahay waxbaad ka tari kartaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar? Laba meelood baan kulley tilmaan yaroo gaaban ka bixin kara. Bixi baa ila tahay inaad adigu taada bixisaan maayaa meelaha wanaagsan bilowno waay mid waxa weeyaan xagga tacliinta iyo waxbaridda maysan ardayda iyo aqoon raadinta iyo sidii ma garanaysaa wada matala ka bixiso ama jaamacadaha aad wax siiso ama aad wax u dhigto ama aad kutub soo raadiso mid wacaynka mid waxa weeyaan xiriirka arrimaha dibadda, maadaama aad muddo dheer dibadaha joogtay, aqoon dheerna u leedahay xiriirka caalamiga, waxyaalo badan qortay, meelo badan aad ma garanaysaa ku leedahay faragelin ama waxa influence-ka loo yaqaan, inaad meelaha wax ka qaban karto. Diyaar ma u tahay inaad kala shaqeyso xukuumadda Soomaaliland haddiise jago lagu magacaabo ma qaadanaysa? Anigu wasiirnimo maan soo doonan, ujeedadayduna ma aha, tii weyneydna wasiirnimo umaan doonan. Marka horta taa halka aan iska dhigno, wixii anigu aan qaban karo wax badan baa jiro, laga yaabo inaan wax ka geysan karo anoo Maraykan iska jooga oo dee waxbarid oo kale taasaa ka mid oo intaad dadka la caawiso, aad kombyuutarka ku wada hadashaan, aad usoo dirto aniga saasilataa sidaan sameyno sidaan sameyno, wax badan baa la samayn karaa adigoo halkaa jooga. Laakiin hadday noqonayso steeringka baabuurka Somaliland sida loo wadayo iyo halkay marayso, dee in la jooga waa lagama maarmaan bay noqonaysaa. taasuna waxay ku xidhan tahay dadka Somaliland, maaha un dowladda maanta joogta, dadka Somaliland hadalkooga iyo codkooga iyo waxay doonayaan iyo waxay kuula yimaadaan ayay ku xidhan tahay, ayay ku xidhan tahay. Marka hadday iyagaynu ka warsugi, anigu waxaan u malaynayaa waan iscadeeyey. Iscadeysniguna waxa weeye anigu maaha, waxa weeye dadka u dhashay Somaliland hadyadii ugu weyneyd ayay Soomaali weyn u keeneen. Hadyadda ugu weyne waxay ahayd dowlad dhalatay oo dadkii Somaliland ay samaysteen oo Ingiriiskii ka qaateen, iyagoo sidii xeeradii muqmada ay xidhan tahay ayay xamar geeyeen. Taariikhdeedii waynu ognahay. Anna intii ugu dambeysay, tallaabadii ugu dambeysay ayaan qaado, waxaan isku dayano inaan madaxweynenimo Soomaaliya ka raadsado. Dadka aan u macneeyo sababtu waxay tahay qadiyadda igu soo horreyn lahaydna haddaan madaxweyne noqdo waxay ahayd in arrinta Somaliland si dhaba loo galo oo meel sare ah, dabadeetana haddii dib la isku fahmana de ay noqoto fahamkaasu mid saxa wixii qaldamay kontonkii sannadood ee u dambeeyey qaldamay. Haddii taa la sixi karayna,
تسوينا كسنة ولا تني ما كجرت فصح لوك على قاطو مركز لما دريس لما ودنا دريس على نقطة أيام كهمية هدان مدحوينة كقول يستئن كل نقطة مقدسة يسومالي دورة شذي عن كقلب تاسي ويسع ويد لبعض مرونا ويسع ويد واحد يسع ويد ماش أو دورة شذو كوربشن كا يلانوش كا يمسخ ماسقة يقبيل كماش يلا أنو شقة كل هين ودندس يقرندس طبعاً سوارك تودد أنا أنك وان ديني هيز بقى هي القرنبة أنو هين وان ديني وددد إنا المرنو وحالة بعد السوق هذا يهداد قفر وقوية تاي وصومالي لان كيمد مركا لو قوقونا حريس بدنيا لو قورنا يا إدن كواد مقنتهم لكن وحا كهو سيستا حساب سود جرتي وسود قبودي ومخصنك حقي ستنبطة الله أو أه دادك أصومالا همبدا سياسة ده همبدا يا هاد دوران أوكالي تصدق يكونتن سنوات بودن كاسو حرها سوماليا جمهورية دين تصدق يكونتن كاس سنوات بيش جولاي كودي دو أي تاي سنة كي صدق عادي كونتن كاه ولي جد قفر وقوي مدحوين كمونق ما هي كده عدد دي مركا ما دت كره وقوي جا أيان كرتيل هين أبين تاسو ما دت كره وقوي جا أيان دولة لغو آمني كرين أو مسخ ماسو خوج يو حوج وودن كا عد كلاسينية تاسو واقع ما داعش واح كلا جرا حسابها هو سيء كوربشن كي يقبيل كي يمشي كجرا مركا دي أنا جو حن صو قاعدي إن إنان هم بقى وح ما أنت كده بيا إنان هم بقى وطبعا أنا قادم سومالي لان دل الشدة هنا هي إسبريت كي يقولنا هي ضد كسرة شروع عرفته وطاينا وحي مرخاتي كتاي هم بدي ولا يدي مايا هم بدي بمجرته يا إتاي أنا جونا تاسع أنا مين أن تاجره أو وحي أود أن لا يحي لا ما كورا موقتا رجو إن هالكا كسو سعود أريكو أقوم وينو لي قولادا حماري ميكا مدحوينها كا سومالي لان طبعا مدح دي دي دات كي دي أركتاي دارين كشعب كواد هايسا سومالي لان لكن مالكا ويكتو محا فايدا هو تسلا دا هو كسوا بيع كريا سيدي بيسا كورا موقتا إنا يميرا أغرنا لان كران جوابتا تجار كسية ديتنان بالبلاري aan faa'ido dadka Soomaaliland iyo madaxdoodu ayna soo goosan lagu garan maayo taawan soo gaad lagu garan maayo aan waxan ka qayb galay shirar amuraha soo nooleynta umada Soomaalida meel waaweyn laga dhigay oo qaar kood anigu aan ka aha gudoomiye shirarka aqoonyahanada kiigu dambeeyay Djibouti 2017 todobaad dhan socday oo aqoonyahankii la isku keenay ومركي ورك أن صوصارني أو نقضي بوجي لا صوصار هي recommendations كي هوج ودن يهيل أقوني يعني أيوه recommendations ما كنت شركة تدبات كسعوني مد وكم لبطن ك صدق أصلا نضد أنت هالكافر دي ذي واحد إنه هين ملاها إلا سدية القف واحد لقيا وطبعا كوبي طبعا قف إنه قوة هين تد سومالي لان أدرش ما أرق قف أنتوا قعدت تاجيرة هو أرنتها قضية الصومالي لان شركة ننوى إنه يكجر تا أن كوضع هذا الماء ما يدعي شر أنقول لك كا قايب قالوا الصومالي وين تسكو قلت ميت جمهورية ضد كي دون يني صن ولا يان أو أرنت الصومالي لان أنت بنان كلا صور دقي أن كوضع هذا الله ولا جم ما كمان قايب قالنا نقول أنا يقولك اللي افتجار والبين هو أرنتها وين سوق شاد شركة جبوتية قدم بيان أنا يقولك اللي افتين السوق لي وقرنتها marka waxa lagu garanaya ma jiro waxa lagu garanaya wax hanbo taana wan diinayti wixii ma ka gondibno Soomaaliland ba kamar khaatiyataas marka hadii la wada hadlayo in la wada hadlaan waxba kama qabo deddarisii inay wada hadlaan waa lagama maarmaan way suurtagali kartaa waqti mustaqbalka in la isfahmo way suurtagali kartaa haddii inaku imi kama xisaabin karno 10 20 30 sanadood 50 sanadood dibad wax dhici kara ilaa un bataa
وده هذا الكسر والبحر ما ده كجرا وده دجال يا حاجة شيء يضدمه ما ها وح الدنيا لو قلنا استو درس أي كود النوال هذا ما وما ده صمار ده وي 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 صعن ولا كلا جورسن ولا إسكو سفري أو تحسنا ده ماشى إلكتريك واير لقوا ما حدا يو لكن وده هذا الك كغيب قليديس وإنه يشى أدينه نهاية سمال الله حساب أذق أو إنه مالدي كنه وحساب تا معناه يقولنا وياه وح عن سماي السنة وح عن هاي السنة ونعكسن ما وح كوساب بيرة خير كلا كوساب بيرة متى سال صار ناقص أنت وح كوساب بيرة نكود وانو هيدي وابا خير ده دي وح عن هاي السنة وح كسي وين وإيمان لكن وح عن هاي السنة يسلا نو سماي السنة يقولها إنه قادني ما نقول يعني كود ديب النقطة أو لججبيه ما نقول يعني ما كواين عندنا شروطه minimum conditions يا oo inta mi kara dadka reer Soomaaliland hadii hadalladaasi ay ka soo baxayaan si socod kale oo gacmahaada la isqabsado oo la si socdo hadii kale oo shuruudaha laga soo bixi waayo deyn si wanaagsan loo kala tago de Soomaaliland loo duceeyo loo fasaxay inay adduunyada maxaa ku raay ku yeelato xilalto in ugu dambeystii professor Ahmed Faiz Soota oo gudeeliyay oo maleeyay in i'tiraaf baa la raadiyo وشون هلا هذه جير واحد يقول هذا اعتراف إذا غدو سهرية هي الباب وشو هي حق على الصورة هي حق على الصورة. نعم نعم. إن طبعا إنك بروفيسور كل مي هي سياسي نوات. نعم. إن أموره سومالي دنا أدب وخور كشيء وضر صوت. نعم. تعالم كان وديت. نعم. حد خلاص هني هاي ريش مالي الآن يا دور الله هيد أمون سيكون هاد كذا حقين مرة دور الله هيد very good ما هذا هو دمريس دي كتر طاري هاي تطلع ريش مالي الآن good يي أنت كنيت بدي سنة good تهورة أرنتن سياسة دي بدأ يقف الكا وين على صحيح لنس ذا لا فريه أنت إذا بدنا إنك سمالي الآن إنك هنا بوحدنا سؤال شو مركب مرنا ما من نقول إيش هل أنا أقول سلام بما حال أنا أقول سلام سؤال شو وين النقطة سيدين أضون أن أنا كسبنا إن لا نقول سلام ينقول سلام تحسنا علمي يفرسمه أي أبا أنت واحد درجين يا دولة مركب نصدرنا أنت كرتيد إذا إن أنت تحسي لكن علمي يفرسمه إلا إنك أينن قرن أي أنا نقول قبا إن أبا أنت مفاتيح واوين بين الدنيا دول هذا هاي كود حي هذا هاي كود يرير بين هذا شو هذا ماذا كود كود يرير وهم دات كم مشقوس ده بقرص النضال اللي كأجي ميس أنا واحد قبى وأنا إنه حال كان كسيد سنا سومالي لاند قرن نمو يدولة نمو يسياسة لقوي قان عدالة دتكو أيوسي منيهين وأن كفوا أن دولة حافظة السن لقفوا جاتوا هدي كلام ورك هالسيد يا جديد هدي اللي جيل اللي ما يجيبين كريم لا بقى وحوي إن توصلوا الدنيا ذا إن نفهم سنو شق ذي ذي هينو إن أمد داس هكا كنول نلش يا ذكر لو سوق هذا يا أنا يا هينون أنت يا رهر جيسة أبر كلاس كي رهر جيسة سياسة دي نقالة يا كدل فردي أم ببورما أم بجبلي أم بعرقاب أو بربرة أو برع إدتك بلادن يوم ده سومالي لان وفقرك وفرعون كوايو بيلا أنت فرعون كوايس عذرك أو فرعون كوايو شقلا أنت فرعون كوايس إن إيه نقدر بتحي يا كريتيريا هلا يسكو قرطة إن إيه تاي كواس ده كرلو نورش ده لوكسو قاضية ماريول الدنيا ده ولا جاي يبين كراتها لكن لا جاي يبين كرو qayraad hargeysa ee xanta yar la isku maaweelinayo ama meelaha kale cid laga iibin kara ma jirto ta saddexaad vision adduunyada tusa ya diyaar inaynu u nahay inaan adduunyada ka qayb galno aragti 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 iyo karti wada socda aragti dheer iyo karti wada socda power ka marka laga hadlayo adduunyada waa power ama waa dhaqaale power شقران وأول الآن وي سمع وهدي عن هدانا نقول حولها هايستو وهذا دي كنا شقالتها هاي وكل هاسي لا يسنا هدا دي اللي وده شقادا كاساري وأول دقالة هدي أد صدقة هاي صدقة صدقة كسين وهي وأول دقالة معاونة هدا هاي صدقة معاونة كسين وهي وأول دقالة
military qof leh oo xoog lehina waa awood dhaqaale oo dee xabad haysta waa awood military. awood siyaasadeedna way jirtaa, laakiin awoodda ugu weyni ma ahaata dadka lagu handida ma. awoodda ugu weyni waxa weeye waxaa gurigaaga intaad hagaajiso ood qurxiso ood macaanayso oo qosolka iyo shaqada socota iyo waxoo dhamay nabadgelyada, dimuqraadinimada, daacadnimada, kartida iyo cadaaladda, waxaasoo dhamay qurux badan yihiin. dadka kale ay arkaan oo kuwa kuu dhow ee dariska ah iyo kuwa ugu fog ee mafaatiixda waaweyn haya ay yidhahaan war meeshaa yaree Somaliland ee ay ku nool yihiin 4 milyan ee qof waxaa ka socda miyaad maqasheen? yani dee adduunyada waa inay aragtaa waxa halkaa ka socda. adduunyada markaa ku imanaysa oo albaabka kugu garaacaysa, ingiriisiga waxaa lagu yidhaahaa sticky power, awooddii sida xanjada ama malabka ku dhegaysay meel ayay noqonaysaan. waa turkigu waxay u doonayaan inay European Union-ka 50 sannadood bay albaabka uga garaacayeen oo naga furaan soo galnay. waa waddan 80 milyan oo qof baa ku nool, dhaqaale weynle, haddana albaabkaasi 50 sannadood garaacayeen. anugu waxaan rabaa inaynu soo gaadhno meel albaabka Somaliland la garaacayo leeyahay. waa dadkan waxa yeele quruxda badan lay samaysteen ee hagaagsan ee shaqada ay socoto jaamicadaha top class-ka maxaan ku irahay siyaasadda dowladdiisan u wanaagsan, baayac mushtarigii, waxa noloshii oo hagaagsan, cadaaladii oo hagaagsan, iyagaa ku iman adduunyadu. haddaad u tagtana sida lagu soo dhaweynayo waad yaabi. masalkuna waa waddanka la yidhaha Singapore. Singapore waa magaalo ya hargeysa baaxaddeeda ballaadhan unbay leegtahay waxoo dhammi. haddana maanta adduunyadu way sii martaa, way soo martaa. kuwa sii marana wax badan baa ka taata, dhacdhac badan baa ka taata oo laga dhargay soo maad garan. kuwa soo marana sidaasi leeg ilaa ay maanta gaadhay meesha dhaqaalahaygu kuwa adduunyada hore u maray ayuu ku jiraa. diyaaradahoodu, diyaaradooda Singapore Airlines waa number 1 airline in the world, adduunyada diyaaradda ugu kow ah wey, oo wadamadan carabta ee Emirateski iyo kuwaas iyadaa lagu daydaa. soo aada garmaysa waa wadan magaalo ah, wadamo kaloo caynkaasina way jiraan. Costa Rica kamid oo militarigiis ka dhaaftay beri hore, bilays bay leedahay, dimuqraadinimo wanaagsan bay leedahay. waa wadanka ugu raasamaalsan ee ugu ilbaxsan Central America, Costa Rica la yidhaahdo. adduunyadu way taqaanaa, waa loo tagaa, anigu waan tagay. marka waa inaan ka shaqaynaa siyaasadeenna, albaabkooga aan garaacno waa dee xarfadaas inaan yeelano. laakiin hamadeenna ugu dambaysa waa inay noqotaa in albaabkeena la garaaco la yidhaaha war halka yare macaaneed haysataan naga fura, waxa isku darsane siyaasadda dibadda saxiitaa wey. aad iyo aad baad mahadsantahay professor. haya walaal, haya mahadsan. thank you very much.